Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay warar ay dhawaan baahisay idaacadda BBC-du, kuwaas oo ku aadanaa colaadda ka taagan deegaanka Hawada ee dalka Itoobiya, kaasoo ka dhexeeya Soomaalida ku nool deegaankaasi iyo Oromada, kaasoo idaacaddaasi ay markii dambe raaligelin ka bixisay. Waxaanu Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland, ku eedeeyey inay arrintaasi u bareedhay. Waxaanu uga mahadceliyey sida degdega ay uga jawaabeen BBC-du, inkastoo ay waajibaadkooda saxaafadeed ahaa sixitaanka warkii sida khaladka ah uga baxay idaacaddooda ee ku saabsanaa sababaha keentay dilkii dadkii Soomaalida ahaa ee lagu laayay deegaanka Oromada, ayaa waxaa haddana aan uga mahad celinayaa sida degdega ah ee ay dib ugu saxeen warkoodii khaldanaa ee ay baahiyeen habeenimadii 16-kii bisha Sebtembar 2019. Waana sida ay dhigayaan xeerarka caalamiga ee shuruucda saxaafaddu, in la saxo war khaldan maxdi la arko marka laga soo dacwoodo, isla markiiba lamana hubiyo inuu warkaasi war khaldan yahay, in maxaanku idhaahdaa in la saxo. Hase yeeshee, iyadoo aanu dowlad ahaan aqbalnay oo ku qancanay ugana mahadnaqayno BBC-da raalligelinta ah ay ka bixiyeen warkii khaldanaa ee hore u baahiyeen, ayaa haddana waxaan u aragnaa in warkaasi uu ahaa mid ay u bareedhay BBC-du shaqaale ka midi, maadaama ay tahay idaacad guun ah oo aanay suurtagal ka noqon karin in si fudud oo hubsiin la'aan ah uu uga baxo warkan oo ahaa mid xasaasi ah oo khaladkiisa yar ka dhalan karaan khasaarooyin naf iyo maalba sababa oo aad iyo aad u ballaaran. Haddaba, iyadoo ay jiraan khaladaad hore oo kan la mid ah ama ku dhow oo ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland laga galay oo idaacadda BBC-du laanteeda afka Soomaaligu ka baahiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa waxaan uga digaynaa inay mar dambe ka galaan dowladda shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland khaladaad kuwa la nooc ah ama ku dhow oo sababi kara naf iyo maalba waxyeelo u geysan kara ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Geesta kale, Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland, waxa uu baaqyo kala duwan u diray shacabka Soomaaliland, isagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan dadka Oromada ee ku nool deegaanada Soomaaliland, isagoona ciidamada biliiska Soomaaliland ugu baaqay inay gacanta ku dhigaan dadkii waxyeelaynaya dadkaasi. Waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha iyo ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan in aan lagula kicin dadka Oromada ah ama Itoobiyaanka ah ee jooga dalka Soomaaliland wax dhibaato ah na aan loo geysan ama wax aarbi. Iyo ciidamada ammaankana waxaan u sheegaynaa in cidi waxyeelaynaysa dadka aan walaalaha nahay ee dalkan degan ay gacan bira ku qabtaan oo ay maxaa ku dhahdaa sharciga mariya. Waxaanu kala Idriis Cabdullaahi Ismaaciil Beershiya, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.